بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبين نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد waxaan doonayaa inaan si kooban uga hadlo qaraarkii shalay oo ka soo baxay maxkamadda sare ee dastuuriga ah ee dalka kuna saabsanaa khilaafkii ka abuurmay hanaankii habkii doorasho ee golaha sharci dejinta maxkamadda sare ee dalka marka laga hadlayo waa maxkamadda ugu sareysa xagga sharciga dalka waa maxkamadda dastuuriga waajibaadka iyo mas'uuliyadaha saaran waxa weeyaan koow fasiraadda dastuurka oo ah xeerka dalka ugu sareeya laba ka garnaqida khilaafaadka ka dhaxburman laamaha dawladda sidoo qodob 89 firqadiisa labaad ee dastuurka qaranku sheegayo waxay maxkamadda sare awoodaheeda kamid ah inay ka garnaqdo khilaafada ka abuurma golayaasha dawladda dawlad markaynu leenahay waxay dawladdu ka kooban tahay saddex laamood waa sharci dejinta xukuumadda iyo garsoorka saddexdaaba cidda ugu awood sareysa dhanka sharcigu waa maxkamadda sare ma aha xukuumad iyo dawlad in la isku khaldo xukuumaddu waa golaha wasiirada laakiin dawladdu waa haykalka guud ee dalku leeyahay maxkamadda sare qaraarkeedu wuxuu ku soo ururmayay shalay toole in dib golaha dib ay ugu celisay goluhuna uu ka garnaqo wixii khilaafa dhexdooda ku dhamaystaan xeroosaadkooda waxaan doonayaa bulshada inaan u bayaamiyo maxkamadda waxa lala galay may ahayn kiis criminal case oo dambiya kiis civil oo madaniya oo darafyo ka dhaxeeyay ama kiis ciqaaba waxa loo gudbiyay wuxuu ahaa kiis administration case dacwadaha maamul ee dawligana cidda ka garnaqda maaha maxkamadaha hoose ee degmada iyo gobolka ee waa maxkamadda sare maxkamadda sare shalay waxay lumisay marka koowaad awoodeedii dastuuriga ahayd waxayna ummadda u cadaysay oo u bayaamisay inaan madax bannaani garsoor oo dalka ka jirtaa haba yaraataa inaysan jirin factiska iyo xaqiiqda meesha taallay waxay ahayd kiis kumuu ahayn lala galay maxkamadda inay fasiraad sharci ku samayso qodob dastuuriya inay fasiraad sharci ku samayso xeroosaadka baarlamaanka inay laba qof kala saarto waxa loola galay waxay ahayd doorashadii golaha baarlamaanka ka dhacday waxa xildhibaan talyaanle iyo xildhibaanada taageersan ay soo gudbiyeen dacwad ah in xatooyo dhacday oo codkii meesha ka dhacay xatooyo lagu sameeyey xalaalnimada kursiga guddoomiyuhuna aanay weli xalaaloobin maxkamadda waxaa laga filayay qofka dhibanaha ah ee kiiskaa ula tegay markay ka aqbalaysay in galka dacwadda la furo cidda eedda laga sheeganayo in loo yeedho garmaqan la sameeyo muddo la dhagaysto kadibna go'aan la soo saaro waa awoodahayga dastuuriga weya haddii maxkamaddii ay leedahay annagoo kama garnaqi karayno dad ishaya kama garnaqi karayno ciqaab golaha gudihiisa ka dhacday oo xatooyo ah oo xildhibaanada qaar ay daliilkeedii leeyihiin waanu haynaa kama garnaqi karayno mashaakilka laamaha dawliga ah ma waxay doonaysaa maxkamaddu iyo cidda mas-uulka ka ah in la iskula noqdo geedaha hoostiisa oo hab iyo hanaan qabiil wax lagu dhammeeyo iyadoo somalilan taa ay ka soo gudubtay xisbi ahaan annaga waxay noo muujinaysaa arrinta tani signal bay noo bixinaysaa aaminaadda iyo kalsoonida maxkamadda sare horeba aan ugu qabnay iyo imika inay wax muuqdaan maadaama dalku xaalad adag uu gelayo xaalad xasaasi uu gelayo xaalad doorasho uu gelayo mawjadan ka weyni soo socoto maanu filaynin guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaashiisu inay tallaabada tani ay qaadaan waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda sare in sharafteeda iyo hanaankeeda iyo haykalkeeda dastuuriga ah la dhowro in haybaddii garsoor ee dalka la ilaaliyo in madax bannaanida garsoorka dalka uu leeyahay la dhowro haddee tani sii socotana waxaa dhici karaysaa kalsooni darro fara badan iyo siqadarro fara badan inay ku timaado maxkamadda sare oo dhexdhexaadnimo fara badan aanu ka filanayna ka xisbi ahaan go'aanka ee ka xisbi ahaan ku wajahan maxkamaddu dhowaan buu soo bixi doonaa laakiin waxay noo muuqataa arrin aada u foolxun oo qaranka lafjab ku ah oo qiimaha garsoor bahdishay inay shalay toona maxkamaddu ku kacday aad iyo aad baanu uga tacsiyadeynaa dhibanayaasha keyskaa ula galay iyo jawaab celinta maxkamadda والسلام عليكم ورحمة الله.